waa qayb ka mid ah maansada xariir, waxayna leedahay sida tan dhegaysi habboon: guyo wada xariiro, dahab lagu xardheeyo xawalay xulkaahi, xiska ay ku qabaan oo aadamuhu u xiisaan, xabadka iyo laabtii xiska kaaga dhisilaa, xubbi iyo jacayl baan xiraad kaaga dhigilaa, niyad kuu xixiran iyo qalbi kugu xamdiyo oo keligaa ku xiisaan xubbi ay ku siinlaa, xubnahayga qaar baan xero kaaga dhigilaa, xumihii iyo qarmuunkiyo xasadkaan dhammaylaa, intoon kula xadreeyoon adig kula xayaadaan, badda xiligeediyo xaaxiga ku goynlaa, hadallada xaqiiqdiyo xaajibaadi onanleyd.